محمد سياد برنامج كاغي شيكينيا قصدا إيغا سو قبسطان كاغي شيكينيا هبين كو دمانايي وحان أركي غوريغي أن كو جيري وان واي بور وين وربيا ورتل يلاهدو با كو جيري واهي مهمو ولعوذ بيوليهن قفرن كده سان أفرن كده سان قفصان أفرن كده معجزة الله يا بدن أيالا أركي هبين كيو دمانايي شال محمد سياد بري الله أن حريستي هدبا معجزدان ايا وحا كشيكينيسا قبر سوماليهد وحينا اركتي وح لياب بدن او قف كستوا ايوا شيكيدا امكاق ايا فجيع اسكوري دي هدبا دا وديال قبردان ايا موقال لغا سو دوبي ارمها سيكو شيكيسو انتا آن ايدن لو وداغين هدي اي تايب وقشادا دي اوغو هريدي اي جنال كهالدور ميديا فضلان ها الاوي انها سبسكريب سارتو سينا كوردا فين موقال لذا ايا واربيحنا دا هالكن اسو جرينو daawadayaal sida aan horey idinkugu soo sheegaba gabadhan Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka sheekeynaysa mucjiso la yaab badan oo la tusay habeenkii uu dhimanayay Jaale Maxamed Siyaad Barre hadaba gabadhan oo la tusay riyo aad u la yaab badan waxaana isla maalintiiba dhintay Jaale Maxamed Siyaad Barre arintan ayaana dad fara badan la yaab ku noqotay hadaba daawadayaal Maxamed Siyaad Barre waxa uu muutan yahay in ka badan 20 sanadood gabadhan ayaana warkan qarinaysay muddo inta leeg hase yeeshee markii ugu horeysay ay miidiyaha la wadaagtay inaguna waxaan jecelaysanay taageerayaasheena ku xiran bahda Haldoor Media inaynu arintan la wadaagno hadaba wixii fikirkaada ah qaybta hoose ee commentiga ku soo qor bal aynu isla daawano muuqaalka gabadha ka warbixinaysa arrinkan la yaab Maxamed Siyaad barnaamijkaaga sheekeynaya qisada iga soo qabsatay kaaga sheekeynaya habeen ku dhimanayay habeenki ku horeeyay arurti wala soo kaciye ilaahay ba markaantika wax beena inaana ku dareenin sama qalsa waxna ka dhimeynin hadaa wax ka loobana hadda ilaahay cafiyo arurti wala soo kaciye labada adan dhexda adan baan maqlay horta ana soo kacay markii hore adan baan maqlay waa seexday waxaan isiri adan indhaha markaas soo dareeyay baan saas toos taxi ha baan saalay darbaha waa soo kaca waxaan arkay guriga aan ku jiray waan waayay ma leh babanaan joogo ilaah waxaan ka irkiyo waxa ku qoran tahay ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah oo qirq farqalina oo qira waaweyn oo soo dhow nagu soo dhow waa fiiri markaas la akhri qofkii dhahay ma arko hadalka maqlay akhri baan dhahay ashhadu ashhadu markaa akhri silsilad baa horta geesaha ka mid geesaha ka qolorta akhri waa akhri baday ku sii jirtaa silsiladaas oo silsilada leh waa qalin qirin saajabis markaan saalay bal hadaba in caafiir waxaa sadex bal hadaba in caafiir waxaan arkay buur weyn warbiya warta la yiraahdo baa ku jira waxii muhiim ah wulaad biyo leeyeen qofrun kale saan u run kale saan qof saan u run kale saas ah saas ah markaas qofka ma taqaanaa dhar uu qabaan qofkaas markaa awradiisa ma arkin ilaahay baa ilaahay waxba laga ma sheegi karo nin uu yahay waa arkaysa laakiin korkiisa madaxiisa iyo nuqab nin leeyahay waa garanaysa inuu nin yahay markaas la qofkaas ma aragtaa dhar uu qabo ma arkin aniga mana kala soo ciyaar kartid qofkii laakiin inuu soo qof dhaq qabin oo sidaas u rafaaraa ha sax inuu yahay ha laakiin wax ka muuqdo oo awraah ma jirto adigu hoos madow ma aragtay hoos madow oo kale sawira ha laakiin waa qof caadi ah waaye sax laakiin waa qof caadi ah laakiin isaas u yahay aha bana waxba kala soo ciyaar karin ha tahay markaas la qofka ma taqaanaa ma yaal waa maxamed siyaad barro soomaali u dhuntaa lay u dhah oo ilaahay ma khaldiyay subaxda soo kacay hadaba arinta la yaab kale ayaa waxay tahay daawadayaal in gabadhani markii la tusay riyada la yaab kale isla subaxiiba ay u soo baxday magaalada hase yeeshee iyada oo maraysa laamiga bartamihiisa lagu wargeliyay geerida Jaale Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariiste daawadayaal gabadhii ayaa mar quran naxdin booday waxayna ku sigatay in laamiga dhaxdeeda uu gaari ku jiiro maadaama riyadeedii iyo geerida Maxamed Siyaad Barre isku soo beegmeen hadaba daawadayaal aynu isla daawano qaybta dambe ee muuqaalka gabadhan oo ka dhawaajinaysa mar labaad mucjisooyin kale oo ay maalinta la kulantay waa saaxan waay maxamed soo waa saaxan waay bas isaga firfirdiyay ma iska doogjoog markii iska daartay islaam baa soo kacay anjeel markii dibanay ma soo kacay waxaan inta waxa saaxan lagu soo kaciyay dooyino sax markaas waxa dhahayn 95 kinaa hadban malaynaya
سسمالينا يا نفتيك مير كنا ترتا مركاسا حنا لا أرنا فين ملقان وحشيري سعنا بيقولنا كصحة صحة وريو أطلع ندع عشيري ملقان هبينك ما أنت ما أنت يوقنا هبينك دماغ سحنا ما أنت من لحسع وحقدت فيك كنت مسميشة أيد كان سوي مرايي ونيرو بيقول سكنا مركاس أيد تريد بنتي جناب بصوم مراي وحقدت فيك كنت مسم والستي والدس محمد سياد برو كنت في حالة نيجيريا ساسن جالن لي نيجيريا انتعنا حي إلهي بقى قصر لي انتعنا حي ما حد ذا اللي قلنا قوي خرينا وعسين وعي بربريه نواتاقنا جدت بربريه ما تاقنا لامي أح دين عكو يمرين موقته سامي مرأي بربريه ما بس كستاريب مركو رمقوين لها ما قانو ودتنا كو سان لقى ولا صر عيب جدت ما بس كدو ياشو ميت سنبوح جدت كبوحة ليه تبحان كل الواقوي يعني قدم باقوي نحدين ترتاد نحدين ترتاد يكن دعيلة أوقات كنا ذحينها مركب وانت على محمد سياد بربين مكون شيء جاي محمد كنت على محمد سياد بره نور كيسة وإلى شن جريدة كيسة تدل مقل خلين جرين سومالية وهذا رفتي تتعلو لها لقضق لك رب حي ده ده انت المتهريب جرين سود أفريكا قف نكمل كان باس بارك سود أفريكا ما تشوف قرنت إكس باس أرنيت ما مغلسة سومالي ما أدري جرين سود أفريكا سبب تم حيث هاي وهل يسكت اللي جرين ولقيت بتقال بحكس عن جرين سوما باقي أسحر هو مهلي بعمر علينا يا مركا وحوير ودرت على محمد سياد بره ووداني بونا ها ما بده كان هي سوها هو سنجري ما ضد هو سنجري بده أنا شدار كلا قرانا ملقي قران جري تد كان من لحد جري عروره يا كم من لحد جري بيرك يا كلا بحجري قبر يا عروت ما أركنا ماشي لقى فيسبوك ولا صار دقيو عروت عروش اللي قبر بحي وهاي بقول إيه ها إيه قوم نور نور أستاذ ستة كتير بقى قف حلين تسعة وقت رد العيون تسعة وقت تري لكن تعيش ونا اللي قبر جوية ما قصدي أنت كلا كلا بحق قف يوم نور طلع عن صوم ما هو حاسي ما هو حاسي تمني ما أنت صوم عليه وحنا تمير يلا تمير كأنه لو جدير هو ناقة ما حايدين كيدين تيدين رجينا ما حايدين تيدين Soomaalinta ayaa kula dardaarantay caawo kulli dad badan ayaa ku daawanaya oo ku dhageysan doono aad ayayna uga qeyroon doonan hadalladaas canabay waadna ku mahadsantahay runtii waa arrin la yaab leh baraha bulshada ayaa saacadihii ugu dambeeyay muuqaalkan lagu faaqiday dad fara badan ayaana su'aalo iska weydiiyay qaarkood waxa ay tilmaameen in waxaan ay yihiin quraafaad halka qaar kalena ay tilmaameen in ay tahay run sida aynu wada ogsoonahay محمد سياد بري ايا داد فرا بداني ادو تاقيران هالكا قولك كلانا اي كسوهر جيدان دادك وحفال ايا وحي محمد سياد براكو تلمامان انو لميديا هاي حجاج بن يوسف حجاج وحو اهانيكي كعبد الدبي ميسانا سيق روح بدان اوليسي دادك علومادا هاي مركي حجاج كهال ايا وحا اي شيغان غير كيسا اي شرطي سا ايا اسلا اكيد سيدا سي اوغيد علومادو مردها وحا او اهانين ارداد فسهادي مرنا مردها وحا او اهانين غير وكيني بل سوا اي كقاب سدان sidoo kale dadka wax falaqaya waxa ay sheegeen in maxamed siyaad barre inta uu dhisay inta uu burburiyay ay isla eeg yihiin sidaasi awgeedna aan meel gooni ah loo xaqli karin waxa uuna mudan yahay in laga aamuso maadaama aan arintiisa la falaqayn karin oo ilaahiisa iyo rabbigii la isku daayo taariikhda maxamed siyaad barre ayaa qof walba ka dhareegsan tahay waddanka soomaaliya waxa uu soo hoggaaminayay muddo aad u fog soomaaliya waxa xilligaas uu soo hoyday guulo fara badan dhanka kale maxamed siyaad barre ayaa ugu dambeyntii waxa waddanka ka tagay isagoo uu ka jira burbur sakeeye ciidamadii soomaaliyeed ee ku soo jabeen dagaalkii etoobiya halkaana uu ka dhashay burburkii waddanka haddaba daawadayaal taariikhda maxamed siyaad barre qof walba inuu ka dhareegsan yahay ayaan rajaynayaa hase yeeshee gabadhan hadalkeeda oo muddo ay qarinaysay ayaa dad fara badan la yaab iyo amarkaa ku noqday waana midda aynu muuqaalkan usoo qaadanay si aanu idinka fikirkiina u helno hadaba haddii aad daawatay muuqaalkan oo aad ka heshay fadlan isku day inaad leeg saarto oo aad komantiga ka soo bixda qaybta hoose si muuqaalkani u faafo bulshada kale ee soomaaliyeedna u gaaro iyana ay fikirkooga uga soo dhiibtaan hadaba haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreeday ee jaraalka Hardoor Media fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarato si ayna kuu dhaafin muuqaalada iyo warbixinada halkan aynu soo gelinno mahadsanid Thank you.
Thank you.